ayaa kormeer ku tegey xarunta madaarka caalamiga ee cigaal international erbord oo horumarweyn ku talaabsatay waxaana madaarka caalamiga ee cigaal madaxweynaha somalilan kud soo dhoweeyey maariyaha guud ee hayadda duulista iyo madaarada oo uu heliyo maariya ku-xigeenka hayaddaasi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo uheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta howlaha guud bara saabka gobolka murodojeex maayarka caasimadda hargeysa iyo madax xilal kala duwan ka haysa xukuumadda talada haysa ayaa kormeer shaqo oo loogu kuurgalayo habsamay u socodka adeegyada shaqe ee bulshada somalilan ay u haysa hayadda duulista iyo madaarada gaar ahaan mashaariicda doorka leh ee ka socda garoonka diyaaradaha ee hargeysa oo la jaan qaadaya dhiggiisa mandaqadda iyo kuwa caalamka waxaana madaxweynuhu goobgoob u istaagay qeybaha madaarka oo si heersaraa loo qalabeeyey in laguna soo korrhiyey adeegyo muhiim u ah in laga helo madaar caalami ah maryaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada soomalilan cumar zayid cabdilaahi aaden ayaa madaarka caasimadda ku qaabilay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaanu u sharaxay adeegyada heerkoodu sarreeyey ee madaarkan laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee cigaal waxaa laga hirgeliyey saldhig boolis oo loogu tala galay inuu qabto adeegyada ammaanka ee madaarka iyo deegaanada u dhow dhismayaal lagu soo kordhiyey madaarka iyo dayactir lagu sameeyey v i b da oo noqon doono kuwa fuliyey adeeg kasta oo u baahan yihiin bulshada madaarkan adeegsata waxaa kaloo xusid mudan in madaarka lagu soo kordhiyey mishiinka qaada shandadaha iyo agabyo kale muddooyinkii ugu dambeeyey madaarka caalamiga ee cigaal international erabood waxaa uu ku talaabsaday horumar baaxadle oo laga dheehanaya adeegyadiisa iyo muuqaalkiisa guud ahaan waxaana madaarka laga helaya adeeg kastaoo uu leeyahay madaar horumaray oo caalamka ku yaala taas ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-ada duulista iyo madaarada somalilan